xistiga iyo xasadkay wadiye xamar dhawaaqeedu waxa uu xusuus weyn u yahay xumafalkoodii xumadiisa nabarkaan dhayay xaga isleeyeen waxa aanay xisaabtaba ku darin xoolnimadooda xornimadii luntaan ugu tagay xuudka miciidiisa mar haddaan xalaashaday oo san sugay xuduudeyda inaan xaasha taladeeda qaran xamar la weydiinin iyaguba xaqiiqada waa ogyihiin waa si xaweeyaane ha ku xiiqin Soomaalilan waa xor aaminehe ha ku xiiqin Soomaalilan waa xor aaminehe.